adiga oo gurigaaga jooga ma jeclaysatay in aad ka qaadato koorso internetka? Waad bilowday muddo, haddii aad waddaysay waad joojisay sababa aadan garanaynin. Haddaba waxa aan ku hayaa saaxiib walaale, 5 talaabo oo aad ku dhammaysan kadhid koorsiska aad ka qaadanaysid internetka adigoo weliba guulo sare ka gaaraya. Waa talooyin kaa saacidaya inaad dhammaysatid koorsiska internetka sida online-ka ah looga qaato. ku soo dhawaada channelkeena Audioso, fadlan share, like iyo wacilin. Dhiirigelin ayay noo tahay. Shaki kuma jiro dhammaanteen in aynu ku haminayno dhammaysashada koorsiyo aqooneed oo internetka waa mid faa'iido leh, u fiican qof kasta, lana jaanqaadaysa haqabtirka baahidaada aqooneed. Waa baahi qof kasta uu u baahan yahay, waana wax sahlan oo si joogto ah aad u heli kadhid. Laakiin taa barbarkeeda waxaa jira caqabado badan oo gudaheenna ah oo inaga hor istaagaya dhammaysashada koorsiyada, sida waqti yaraansho, dhiirannaan la'aan, dhibaatooyin dhanka luuqadda ah, ama dhiirigeliye dhab ah oo kugu dedejiya qaadashadeeda oo aanan jirin. Sidoo kale waxaa jira in ay yaraato ku celcelinta 1 cashar iyadoo aanay jirin wax dhibaato ah ama ciqaab ah. Dhammaan kuwani waxa ay ka mid yihiin sababaha hoos uga marisay kala barka ardada sida guusha ah u dhammaysata koorsiska internetka. Waxaa qiyaas ahaantii dhammaysata 500% ardayda bilowda. Haddaba si aan kuu caawino aawadeed, ayaan u soo qaadanay mawduucan koorsa inta aadan bilaabin. Talooyinka aan kuu soo gudbinayno dhegaysashadeeda, jooji muuqaalkan oo maskaxdaada ku hay. Waxa ugu muhiimsan ee jira waa baahida iyo doonista. Innaga oo dhanna waxa aynu jecel nahay in aynu horay u marinno xeeladaha iyo xirfadaheenna shakhsiyadeed waqtiba kan uu ka dambeeyo. Haye inawad aynu bilownay. Nambar 1, dooro goobta saxan. Haddii aad tahay ganacsade ama maamule goob ganacsi, yaanu damcu kula duulin. Oo haddii aanay baahi jirin, ha dooran barashada IT-ga ama sida sawirro loo qaado casharro ku saabsan. Ka agdhowow oo baro wax u dhow shaqadaada, sida maamulka iyo maaraynta iyo wixii la mid ah ee ku taxalluqda shaqadaada ama mihnadaada. Ha noqoto koorsada aad dooranaysid mid aad si togan u akhriday faahfaahinteeda. Waxaana fiican markasta inaad qaadatid waxaad baaritaan ku soo samaysay in waqtiya. Laakiin adiga oo jooga goob xisaabeed, anfac weyn ku yeelan mayso barashada sida cunno loo kariyo, iyadoo oo fiican in wax badan uu qofku barto. Lambar 2, qorshee waqtigaaga. Ha bilaabin koorso adiga oo og in aadan waqti u helaynin hadda, sababtoo ah qorsheynta iyo aamintu waa kuwa sida aad moodayso ka muhiimsan. Sidaa daraaddeed, haddii aad si dhaba u rabtid bilaabidda iyo dhammaystirka casharro internet ah, aadna og tahay waqtigan la joogo in aadan firaaqo fiican u helaynin, u dhigo qorshe kal dambe aad ku qaadanaysid. Ha u walwalin, badanaa koorsiska internetka laga helo waxaa la soo shaaciyaa sanadkiiba 2 jeer, taasi oo in badan kuu sahlaysa in qorshahaaga aad meel uga bannaysid marka xigta. Lambar 3, samayso jadwal. Dhigista jadwal shaqo qabasho waa waddada ugu muhiimsan ee aad ku nabadgelin kartid waqtigaaga, aadna si sahlan uga shaqayn kartid xaqiijinta yoolashaada. Sidaa daraaddeed, jadwal samayshashada iyo ka faa'iidaysigiisu waa qayb muhiim ah oo ka mid ah seeska hoose ee guusha. Samee jadwal shaqo qabasho oo usbuuci ah, mid maalinle ah, iyo mid bilo ah, una qorshee waqti aad ku baratid koorsada internetka kaaga furan usbuuciiba waqti cayiman, bishiina sidoo kale. Markastana muuji dadaal ku aadan qabashada shaqada kol walba waqtigeeda la joogo. Muddo yar kadib waxaad si cad u dareemaysaa farqiga u dhexeeya waxqabadkaaga ka hor jadwalka iyo kadib. Lambar 4, diiradda saar. Dhammaan koorsiska internetku ma ahan kuwa sahlan. Markasta taas aqbal, xasuustaadana ku hayso, diiraddaadana saar, sababtoo ah waddada guushu waxa ay kaaga baahan tahay inaad ka soo baxdid goobtaada raaxada ee gaarka ku ah, aadna tijaabisid waxyaalo badan oo bilowga adag. Sidoo kale waxa aad dalban kartaa caawimaad marka aad u baahan tahay. Magdhowga dadaalka aad bixinaysid waxa aad ka helaysaa natiijooyinkaaga waqti dhow kadib dhammaystirka koorsada kuu furan. 5, la kulan. Markii ay jiddo culaysyo kaaga imanaya maadooyinka qaar, ha baqin la kulan saaxiib kula qaata koorsadan ama qof aqoon u leh. U bandhig su'aalahaaga, la samee dood ku saabsan arrinta aad u baahan tahay, ilaa fahamka xadka lagaga baahan yahay aad heshidna. Wad waxaa kuu sahlanaanaysa in aad wadid casharka wixii kugu adkaadana aad xallisid. Waxaa sidoo kale jira ilo internetka ah oo aad wax badan ka faa'iidaysid, sidoo kalena leh koorsis aqooneed, kuwaasi oo in badan guusha kaa caawin karaya. Waxaana ka mid ah Lambar 1, blogs. Waxa ay ku baahiyaan dadka ugu caansan ee dhiirigelinta iyo tababarka nafta aqoonta badan u leh bogag blogya ah, si ay u arkaan dad badan
qaab bilaasha. Haddii aad doonaysid qof ku haga, waxaa kugu waajib ah inaad akhridid qormooyin aad wax badan ka faa'iidaysid oo ay qoreen dad guusha gaaray sida aad adigu u rabtid. Lambar labo, muxaadarooyin. Waxa ay u jeediyaan kuwo badan oo aqoon leh khudbado iyo muxaadaro qaabab kala duwan. Waxaana suurowda inaad waqti gaara aad maalinkii u samaysid si aad u dhegaysatid nadwooyinkaasi aqooneed. Waxaana ka mid ah goobaha ugu fiican ee aad ka heli kartid. Khudbadaha TEDx waa goob ay aqoonyahanno qiimo leh ay ku soo jeediyaan khudbado anfac badan kuu leh oo waqti kooban soconaya sida 18 daqiiqo ama ka yar. Khudbadaha U99 waxa ay ku soocan yihiin khudbadahan ay goobtan aqoonyahanadu ka soo jeediyaan kuwa kaa caawin karaya inaad noqoto qof wax soo saar leh oo ay noloshiisu horusocod leedahay. Talk at Google waa goob hadal oo ay aqoonyahanno muusishanno, fanaaniin, ikhtiraacayaal, hogaamiyaal iyo khubaro kale ay ku soo bandhigaan qisas iyo sheekooyin noloshooda guusha ku saabsan. 3. Buugta codka ah. Ishatani waxa ay kaa caawinaysaa inaad akhridid bugaag badan waqti kooban, waxaana aad heli kartaa waqti kasta iyo goob kasta. Muumilada smartphone-iska waad ka heli kartaa iyaga oo bilaash ah. Gunanadka, bixi dadaalkaaga kan ugu sarreeya. Haddii aad dhab ahaantii aad doonaysid inaad dhadhamisid gunta maadada, bixi dadaalkaaga u sarreeya. Badanaa koorsiska yaryar qiyaastii waqtigoodu waa 6-10 usbuuc. Natiijooyinka aad ka helaysidna ma ahan kuwa aad suuraysan karin. Markasta oo aad tahay mid aad u firfircoon, diirad saaris fiicanna leh inta ay socoto muxaadaro ama koorsi, waxaa kor u kacaya heliddaada xeelado aqooneed, ilbaxnimo, khibrado iyo xitaa xiriirka aad la leedahay dadka. Fadlan nagu dhiirigeli subscribe iyo share, teenna ka hel channelkeena taariikho dad nolosha guulo ka gaaray iyo warbixinno xiiso leh. Mahadsan.